todobaatanadii heesiftin qaayi jirtay oo ka hadlaysay biyaha kol hadda aynu biyo isugu nimid ayaa waxay lahayd biyuu soo nafta maaha waxaan umaleynaa ciisaaa biyuu soo nafta maaha badnaantoodu shil maaha yaraantoodu baa maaha yaraantoodu baa maaha la-aantoodu bes maaha haddaad dalbatay kugu soo rumeedaana dhibtooday leeyihin haddaad weydana dhibtooday leeyihin haddii la waayabana waa dhimasho mowduuc aynu maanta isugu nimid waa kaas aanu halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ka mid ah odayaasha wasiirnimadii xalanka soo dalacay xaafadan degmada koodbuur xaaji cabdicadde umaan aqoon cabdicadde dee aanu cabdilaangir aanu aqaano st baanu odahayn welibana st horaanu odahayn iyo nacnac gruubkaas aan kusoo biro odayaashii degmada ayaanu nahay waxaanu ka qayb qaadanaa sidii iskaashi loo samayn lahaa inaan kala maarmin waa ay dowladda hoose intay ciidani wax dayday lahayd waxba yay daydayne nacnac iyo anigi iyo cabdilaangariyo guurtida ku xidhan guurtida markaan ka hadlaya rag maaha sidaa cabdisheegay dumar baa halbowle ah oo dee xaafadiiya gacanta ku hayaa hadalka waxaan kusoo ururinayaa waxwada qabsiga ayay danta ku jirtaay oo waxaan kaga baxayaa tuduc gudgudo ku jiray oo had raawi lahaa gambaxoorka waaye haddii laysu minan guursho dadkunbaa ma guurtada lahaa goobihii baxaye inta ruuxa gaadhsiin karaa way gundhowdahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu